kulanti waxaan daawadal kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka warbaahinta ogaal qodobada aan ku soo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona amiirka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo oo qadka telefoonka ku wada hadlay iyadoo aan ku helayno sidoo kale faahfaahin dheeraad ah arrimahaasi wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube oo la sheegayo in uu u baxsaday dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London sida aan xogta ku helayno رئيسل وزراء روبلو شاعي حلق وقبسومي شركة اللوغار انساني ارمها دوروشوين سوماليا رئيسل وزراء خيرانا وحا وصدو كالا كوخر يمادين مليشيات كوبيسان ان لغسارة قدها مقالة مقدشو iyo mahdi maxamed guuleed oo la kulmay ergeyga Qatar ee arrimaha Soomaaliya loo soo diray qodobadaas iyo waliba kuwa kale oo xiisalayaan ku soo qaadanayna wararkeena maanta daawadayaal waa 4 bisha May waana maalin talaada daawadayaal isku soo noqod wanaagsan kuna soo dhawaada faahfaahinta wararkaas oo dhameystiran iyadoo labadii cishe la soo dhaafayba ay Muqdisho ku sugnaayeen wafdi heersar oo ka socda dawladda Qatar ayaa dhinaca kale waxa wada hadal qadka telefoonka ka yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisu iyo waliba u dhamaaday iyo andhahe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ee labada dawladood sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Qatar loo soo gaabiyo QNA ergeyga gaarka ah ee ka socda dalka Qatar ayaana la sheegay inuu qoraal uu ka sida amiirka Qatar uu soo gaarsiiyay madaxweynaha Soomaaliya labada mas'uul madaxweyne Farmaajo amiirka Qatar ayaana ka wada hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee ka dhalatay xiisadda siyaasadda ee doorashooyinka Qatar ayaana ka mid ah dawladaha saameynta weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan waxaa lagu tirinayaa inay si weyn ugu dhowdahay dawladdu hogaamiye madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday Farmaajo ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa maalmaha booqasho ku joogay Soomaaliya waxaana uu shirar kala duwan la yeeshay madaxda dawladda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo waliba xubnaha beesha caalamka iyadoo ilaa hadda ay socdaan kulamada uu ka wada gudaha magaalada Muqdisho sidaan xogta daawada ku helayna wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Dube ayaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada London gaar ahaan dalka Ingiriiska halkaas oo uu ku sugan yahay hotel uu garanti ku jiro kor inta uusan u gudbin balay xaafadiisa waxaana wararkan la sheegayaa in wasiirkani labadii isbuuc la soo waayay laga waayay guud ahaanba warbaahinta gudaha iyadoo inta badan lagu xasuusto in uu la hadli jiray warbaahinta markay timaado xagaha xasaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka gaar ahaan dhanka Villa Soomaaliya wasiir Dube ayaa wararkan waxay sheegayaan in hanjabaado uga imaatay qaar ka mid ah saraakiishii u goostay dhanka mucaaradka ay u sababtay bal yiri inuu isaga soo tago gudaha magaalada Muqdisho isla markaasna uu ku soo noqdo magaalada London oo uu hore ugu noolaa wasiirka ayaa la sheegay labada isbuuc ee uu joogay magaalada London inuu isku dayay in uu si toos ah radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka uga hadlo guud ahaanba warbaahinta iyadoo ay taasi u suurtagali weysay bal yiraahday waxaana la sheegay wararkan xogtan inay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka isaga ee Al-Cadaala Cabdirmaan Yuusuf Al-Cadaala uu la wareegay guud ahaanba wariirin mas'uuliyadda iyo waliba sidoo kale xoogihii saarnaa dhanka wasiir Dube maadaama uu isaga tegay dalka sida la sheegayo arrimo ku aadan baa yiri nabadgelyadiisa wararkan ayaan sidoo kale xogtan helaya sidoo kale sheegaysa in wasiirkan sidoo hanjabaad uu ka helay saraakiisha sida gaarka hanjabaad ugu helay kamid yihiin bal yiri taliyihii hore gobolka Banaadir ee dhanka booliiska Saadaaq John isagoo hadda ku biiray dhanka mucaaradka isla markaasna haysto ciidamo aad u tiro badan hanjabaadaha sidoo kale helay waxaa kamid ah bal yiri Ismaaciil oo isaguna kamid ah saraakiisha adag ee hore nabad iyo nolol ay sida aadka ugu tirsaneed kaasoo hadda isagana dhanka mucaaradka ku sugan رئيسل Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa kamid ah xubnaha midowga musharaxiinta kuwooda ugu mayalka adag aadna u hubeeyay maleeshiyaadka ay isku beelkiin ayna kor yimid dadaalada nabadeed ee lagu doonayay in gudaha magaalada Muqdisho looga saaro Khayr ayaana 100 kun ku bixiyay hub gaadiid iyo saanad ay isticmaalayaan ciidamada hubeysan kuwaas oo xaafada kamid ah magaalada Muqdisho go'doomiyay isla markaasna qalqal ku ay shacabka Muqdisho ra'iisul dalka Xasan Cali Khayr ayaana sidoo kale $10,000 kula luushabal yiri taliyaha ciidanka maleeshiyaadka ee ku sugan aaga sayidka ilaa Sigaale si ay arbushaad amni uga sameeyaan caasimada taliyaasha kala gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar Janaal Qataato iyo taliyihii hore ee Dano Ismaaciil Guray waxa uu khayra dhex dhigay $100,000 si ay dawladdu u weeraraan maleeshiyaadka ay wataan isla markaasna magaalada Muqdisho u burburiyaan Xasan Khayr ayaana ka hormid dadaalada nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka kuwooda ku qancay in ciidamada laga saaro magaalada balse Khayr ayaa dalabkaasi diiday xilli ay inta badan ogolaadeen taliyaha ciidamada kale ee ku sugan Miranaayo iyo waliba madaxtooyada si loo ilaaliyo nabadgelyada caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxa kale oo xusid mudan in Khayr
uu dabada ka wato bal yiri dowlado shisheeye kuwaas oo taageero dhaqaalo uu ka heliyo. Kheyre ayaa waxa uu ka mid ah mas-uuliyiintii dowladii hore dowladii uu hogaaminayay isaga xukuumadii Kheyre nabad iyo nolol, inkastoo isagu markii dambe laga qaaday xilka guud ahaanba kadib mooshin ay ka keeneen baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa maanta la kulmay ergeyga gaarka ee dowladda Qatar Dr. Mutlaq Al-Qahdani oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay dalka Soomaaliya. kulankan ayaa la sheegay in looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal. Ergeygan ayaana weli sii wada kulamada ula leeyahay dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta dalka, balse ilaa hadda ma jiro wax war ah ka soo baxay ergeyga dalka Qatar. kulamadan oo ergeyga uu la yeelanayo siyaasiyiinta ayaana kusoo beegmatay xilli ay jiraan arrimo siyaasadda dalka Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah, waxaana uu kulamada uu qaadanayo uu la wada qaabo ka mid ah baalir bulshada, iyadoona sidoo kale uu la kulmay qaar ka mid ah midowga musharaxiinta ee mucaaradka. ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha dalka Eritrea Casiis Afwerki iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray dalkaasi ee Suudaan, iyadoona loo magacaabayo inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee geeska Afrika, inuu kula kulmi doonaan dhexe magaalada dalka Suudaan, ninkaas oo la magacaaba Jeffrey Ferdinand. waxaana la sheegayaa inay labada dhinac ka wada hadli doonaan arrimo badan oo xasaasi ah gobolka ay ka mid tahay, iyadoona xiisada laga hadli doono ay ugu weyn tahay arrinta dalkaasi ee Ethiopia. booqashadu Casiis Afwerki ku tagay Suudaan ayaa waxay la xiriirtaa bal yiraahday sidii qorshaha uu ahaaba inuu la kulmo ninkan oo ergeyga gaarka u qaabilsan, gaar ahaan markii ay loo magacaabay in uu wada xaajoodyo kala kulmo arrimaha ku aadan xiisada ka dhex taagan dalalka Masar, Ethiopia, Eritrea iyo Suudaan, kuwaas oo isku haysta biyo-xireenka webiga Niil. wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ninkani waxa ay u magacaabday inuu arrimahani soo xaliyo, isla markaasna loo qabtay muddo ilaa 13 bishan si uu kulmo xasaasi ah ula qaato madaxda gobolka, isla markaasna xiisada gobolka loo soo dhameeyo. inkastoo aysan cadeynin baa yiri qaybtani in uu ninkani uu tegi doono qaybo ka mid ah dalalka uu arrimahani ka wadi doono, balse waxaa la sheegay oo keliya in uu ku sugnaan doono dalka Suudaan, isla markaasna uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi ee Suudaan. sidoo kalena arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli Mareykanka uu sheegay in uu rabo in xiisada gobolkaasi uu dejiyo oo maalmihii lasoo dhaafayba aad u kacsaneyd, waxaana wararkan helinay sheegayaan in Mareykanka uu rabo in arrinta ku aadan gobolka sida ugu dhaqsiya badan in loo dejiyo, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan dhanka Mareykanka ee geeska Afrika u qaabilsan inay rabto in xiisada dalalkani ay noqdaan mid xasiloon, maadaama ay dalka Ethiopia hadda ku furantahay xiisad dhanka siyaasadda ah oo ay ilaa iyo hadda wax hal ah aan laga gaarin. intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa daawada tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.